waxa muddooyinkii ugu dambeeyay soo gaaray degmada Xariir ee ka tirsan gobolka Salal barakacayaal aad u tiro badan kuwaas oo ay abaaruhu la tageen xoolahi ay dhaqan jireen isla markaana aanan haysan hanti iyo hooy ay ku nastaan sidoo kale dadka barakacayaasha oo ay ka muuqatay tiif aad u daran ayaa waxa ay ka codsadeen xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha samafalka inay la soo gaadhaan wixii ay ku maareyn lahaayeen noloshooda maadaama aanay dadkani haysanin waxyaabaha asalka u ah nolosha bini'aadamka soo gulmadaan doonaynaa waxaan hubanno waxaan cunno waxaan xidhanno inaan siyaan doonaynaa odiyum wadanno muru wadanno wixii aan haysanay waa naga halka ka taagan anaga iyo dhasheediiba carraad guri intaba wayna mariyeen dadkii aad xariirada deganaay markay qululeen xoolay ka soo dhamaadeen baanahay imikana degmada xariirada ku soo qaxay baanahay waxa la waxaa hadii la yiraahdo muur iyo maal iyo waxa biyo ku qaadana midna ma hayna degmada xariirad baan ku soo qaxnaa ku sugannaa inay dowladdu soo gaar hadii la yiraahdo waxaan cabni iyo waxaan ugani iyo waxaan gashanno midnaanay ayaan dowladda degmada madaxweynaha dowladda Soomaaliland ayaa ka codsanayna dhowr iyo toban habeen socod un baan ku jirnay adduunyo waxaan wadanay waxa dhintay noqotay xaas fara badan arad cagaag daranyo aadaan qabno waan ka galoon tandhooyin iyo bacoan ka weyn ayaan doonaynay iyo waxaan cunnaba ayaan doonaynay inaan anaku dad maahina dunyo aan wadan ungagada taagan walaalayaal waxaan naga codsanaynaa waxaan cunno waxaan xidhanno waxaan hugano waxaan gashanno intaba kabana ku dhaho inaad si degdega muurna inaanan haba yaraatee waxaan biyo ku qaadanaya wax kala mid malaan adduunyana wixii aan la joognay sidaas ee markii ahaan aan la daaqsi tagnay engaynay dalkii aan ku daaqsi gaynay sidaasan maanta taaganahay baan ka soconaa walaalayaal dowladda waxaan ka codsanaynaa soomaaliland kolkoroba way noo gurmatay degmada ameerka u yaro ma wadan si degdega inaan noo soo gaadhaan rabnaa ayaanu imanay waxaan dee wixii aan markaa anagu aan hayn karayna quraaca awooddu nin iyo meel bay u taagan tahay idii annaga taayadu meel bay taagan tahay ta dowladdana meel bay taagan tahay ta ilaahayna dee cid ka sarraysaaba ma jirto marka annagu tayadu waxay gaari karaysaa inaan dadka qureecino aanba maalin qada siino ta dowladduna inay toddobaada waday gaaraysaa ta ilaahayna ta lagu dhargayo weyaan ilaahay baanu qoryaynaa sidaasaan saaka gaariga usoo kaxaysana halkan ugu imanay insha allahu kana fadhiisan mayna dowladdana waxaanu ku codsanayna oo leenahay ummaddani waxa loo taro oo dowladdu caafimaad bay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin waxay xidhaan bay u baahan yihiin waxay cunaan bay u baahan yihiin dawooyin bay u baahan yihiin dhammaan intaas bay u baahan yihiin waa dad barakacayaal xariirad agagaarka ku daadsan agagaarkeeda xariirad ku daadsan sidaa darteed waxa weeye indhihiinu waxa ay arkayaan weeyaan dadkani waa dad aada u dhibaataysan waxaan codsanaynaa in si degdega gurmad loola soo gaadho xagga caafimaadka xagga hadii alla kuu rooyo xoolaho xataa ka buko oo wixii neefneefkii u haray baa wada bakhtiyaya oo wada xalxalay dadku uu xalxalay oo weeye isku soo wada duuba waxaa ka jira gobolka Salal abaaro aad u xoog badan kuwaasi oo sababay in dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay waayeen xoolihii ay dhaqan jireen isla markaana ay miciin bidaan inay yimaadaan meelaha magaalooyinka walow aanan la saadaalin karin halka ay ku dambayn doonto nolosha dadka ka farabaxay xoolahoogii ee ku sugan xaaladda naxdinta leh waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin Cabdi Abraar shabakada caalamiga ee Xariirad News gobolka Salal degmada Xariirad